munaasabadna waa hay'ad madaw ku qalin jibinayeen arday gaaraysay 228 ayaa waxa ay maanta ka qalin jibiyeen jaamacadda Safana waana dufcadii saddexaad waxayna munaasabadooda xaflada qalin jibinta ay ku dhigteen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota dawladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ugu horeen munaasabadda hadal jeediyay Maxamed Cusmaan oo ah maamulaha jaamacadda Safana isagoona u hambalyeeyay ardayda maanta qalin jibisay waxaanu sharaxaad ka bixiyay ardaydan cadadoodan tii gaaraysay iyo kulliyadaha ay ka kala qalin jibiyeen tiro iyo tayo annaga 228 aan hubno ayaa maanta halkan xafladda ku qalin jibinaysa aan siinayna xafladdi waxaa dheeraada shahaadadii fikriga koowaad ee baajularka waan hubnaa marta sharafka iyo waalidiinta hortooda waxaan ka xaleerada markaanta ka ahay halkan 228 arday oo kulliyadahaas ay sheegay ka qalin jibinayo oo waxa waa tacliintooda iyo akhlaaqdooda la hubo marka dhanka kale professor maxamed dalxa waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya oo sanadkiisa hadalka jeediyay ayaa waxa uu u hambalyeeyay ardayda halkaas ka qalin jibisay waxaana uu kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan amaanantihiin waana idinku u hambalyeeyay waxaan sidaas oo kale runtii iyagana aan u hambalyeynayaa macallimiintii u istaagay iyo maamulkii runtii inay wax baraan arday Soomaaliyeed ee waddada qalloocan ay ka soo leexiyaan una horseedaan mustaqbal ay ku xisaabtami karaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dad badan baa dhaliila waxbarashada maanta sida ay tahay. Waxay yiraahdaan jaamacaduhu sida tabakaayooyinkii oo kale bay u furmeen. Waxay dhaliilaan manaahijta wax ay ku bartaan. Laakiin addaliishida lama diidine. Maxaad u haysay ardadan haddii ay iska dhaafi lahaayeen raggii hawshan qabtay ama ardadii isxilqaantay iyo waalidiintii caruurtooda dalka oo sidan yahay inay wax bartaan dadaal weyn u galay hadday laamiga xamar kulligood isku soo wada dayn lahaayeen ama wadada qalloocan ay wada mari lahaayeen maxaa adiga aad xaaladdaasi wax ka qabashadaada ay noqon lahayd waxaan u malaynayaa rubadaaratin naafica ay tiraahda carabta waxaad dib aad u malaynaysid oo dheef ahaa jira inkastoo burburkii dhibaatooyin badan uu la yimid haddana waxaa laga faa'iidaystay maxaa yeelay carabtu waxay tidhaahdaa alxaajatu umu liktiraaci baahida ayda ku barta sida adiga aad nolosha intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa shahaadooyin loo guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacad kuwa oo dhameeyay kulliyada kala duwan waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacad oo aan la dhexqaaday codbaahiyaha telefishinka Star oo dareenkooda ka warbixinaya walaalahay qaalkay maxamed amiin macal cali salaad walaashay faadumo iyo inta ugu yar dhammaan yar iyo weyn waxaan aad ugu mahadcelinayo inaan meeshan ku soo kulmay waxaan inta xambaliyo iyo farxad kale iyo abaal hadda ka hadla dareenkayga waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin badasho dadaalkaas soo waday waxaan u hadcelinayaa dhammaan waalidiintay walaalahay inta iga qayb qaadato dhan waxaan la yamaasiiyay cadani maanta qalin jibisay ayaa ah dufcadii saddexaad waxayna ka qalin jibisay jaamacadda Safana waxayna gaarayeen 228 arday munaasabadooda qalin jibinta ayay ku dhigteen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya Faadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka Star magaalada Muqdisho